போஸ்டர்ல சொல்லு அது கோபுரம் waxaana anagu culimo ahaan aan si gaar ugu xasuusanayna taariikhdan uu ku galay xilligii oo labadii xilli ee uu wasiirka ka ahay in lagu qoray dastuurka Soomaaliya mabaadiida Islaamka ee shariicada Islaamka in qodobo asaasiya oo waaweyn mabaadiid looga dhigay taasoo aan rajaynayna maanta inay u shafeeci doonto insha Allah qabrigiisa iyo qiyaamadiisa qodobkaas waa lagu xasuusan doonaa Cabdiraxmaan mabaadiida Islaamka inay tahay mabaadiida dawladda Islaamka in dawladda Soomaaliya ku dhisan tahay in xeer kasta shariicada la waafajiyo xeer kasta shariicada ka hormaray inuu iskiisu buraayo waxa weeye arrin sahlan ma ahan waa arrin ku xakamaysay dastuurka iyo mabaadiida dalka Soomaaliya shariicada Islaamka qodobka labaad oo Cabdiraxmaan lagu xasuustay wuxuu ahaa shaqo wanaag nabigu wuxuu yiri sallallahu calayhi wasallam in Allah yuhibbu idaa amila ahadukum an yutqinah qofkiin hadduu shaqeeyo shaqada inuu hagaajiyo uu hagaajiyo ayaa uu itqaaniyo oo si fiican meel uga gaaro ayuu jecel yahay buu yiri waxaan intaas kadib rabaa inaan shacabka soomaaliyeed u xaqiijiyo maanta qof haliyey ah ayaa ummadda soomaaliyeed ka baxay oo soo aaseyna Cabdiraxmaan wuxuu aniga ka mid ahaa wasiiradeyda ila shaqeeya waxaan rabaa shacabka soomaaliyeed inaan u sheego marka dalkan waxaan ka raadinayna waxay tahay in la xoojiyo midnimada iyo xorriyadda ummadda soomaaliyeed Cabdiraxmaan baa tusaale u ahaa dalkan waxaan u taaganahay habeen walba u soo jeednaa in qabyaaladda qarannimo lagu beddelo Cabdiraxmaan xoog Jibriil baa tusaale u ahaa dalkan waxaan ka shaqeynaa in shuruucda soomaaliyeed sareynteeda laga shaqeeyo Cabdiraxmaan baa aasaas u ahaa dalkan waxaan ka shaqeynaa in dastuurkiisi la dhammaystiro isaga ahaa aabihii shaqadaas hayay dadka soomaaliyeed inay isugu kaamid ahaadaan Cabdiraxmaan baa isagana tusaale u ahaa musuqmaasuqa in laga fogaado Cabdiraxmaan xoog Jibriil ayaa aasaas u ahaa marka ay khatar timaado oo dadka qaar ay caadifadoodu shaqeyso Cabdiraxmaan baa maskaxdiisu shaqeyn jirtay Allah u naxariistay oo dhihi jiray waa in shuruucda dalka iyo dastuurka la ilaaliya dowladnimada Soomaaliyeed waxaa aasaas u ah qof mar walba fikirkiisa cabbira wuxuu ahaa ninkii naga baxay Allah u naxariistay qof aan fikirkiisa la gambar ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan dadka soomaaliyeed meel walba ay joogaan aan u sheego dambeeyey Cabdiraxmaan xoog Jibriil uu aniga ii soo diro waxa uu ahaa khudbad uu jeediyey madaxweyne Mareykanka oo dhahaysay haddii aad Faransiiska tagto Faransiis noqon maysid haddaadtina noqon maysid Talyaani haddii aad meel walba tagtid ood ku noolaatidna ma noqonaysid waddankaas marka ugu dambeeya waddankaada ayaa waxa uu ahaanayaa waddanka aad laga rabay inaad waddanka dhigatid inaad waddankaada jeclaatid in dowladnimada la oogo wuxuu igu soo dirayay ra-iisul wasaare maanta ayaan fursad haysanaa waa inaan Soomaaliya sharafteeda iyo karaamadeeda soo celinaa.